Leave our kids alone. Leave our kids alone. Leave our kids alone. Leave our kids alone. Leave our families alone. Leave our families alone. maanta waxa u socona mudaharaad laga soo horjeedo dadka isku jinsiga ah ee raba inay wax iska dayaan khaniisinta waxa la yaab leh waaga hore waxay ku bilaabeen waxaanu nahay dad masaakiina dibaana la ku haya hana la aqbalo hana la ictiraafo bini aadam baan nahay qofkaan rabnaa jeclaan karnaa anaga la iska kaaya daayo waxa ku xigtay caruurtaadu waa inay anoo kale noqdaan haddii kale adaas yaqaan caruur ma dhalay anigu maba dhali karo ilaa nin baa nin wax ka dayay naagna naag baa wax ka dayaysa kuwaasi aan xusuma dhalaa laakiin caruur baan rabaa inaan koriyo oo caruur waa inaan korin karaa walay ogolaadaa inaan family ahay caruur laba aabba leh iyo caruur laba hooyo leh haddii loo diido u waayo waxaa ku xigta inuu yidhaahdo caruurta iskuulka joogtaan waxu dhigayaa iskuulku tegayaa waa in lagu daraa macalin waa in laga dhigaa waa in lagu dhex daraa ma garanaysaa curriculumka iyo ardayda syllabuska loo dhigo waa in lagu dhex daraa khaniisiin iyo doofaarnimadu inay wax caadiya tahay inuu wiilku uu ahaan karo gabar gudaha beerka ay kaga jirto inuu gabar ahaan u dhashay laakiin uu wiil yahay ama uu wiil ahaan u dhashay laakiin uu gabar yahay sida runta ah oo gudaha kaga jirta qof qof kulamaan oo ku dhex jira weeye marka waxaasi waa libay maraysaa waxaa hadda aanu hambalyeynaya gobolka New Brunswick oo gabi ahaanba mamnuucay boolisiga caruuraha iyo iskuulladooda loogu dhex darayo waxaas qashinka ah oo ka soo saaray sharci adag iyo in ma garanaysaa weliba la maxkamadaynayo qofkii lagu helo maxkamadda saaray isla markiiba haddana waxaa lasoo saaray waxa la yidhaahdo lawsuit oo shan faamili iyo macalimiin iyo arday iyo waalidiin ay dacweynayaan kuwa macalimiin ahaayo waxyaabahaas qoray waxaa la mamnuucay laibrariyada in la dhigi karo buugaag ay ku qoran yihiin waxyaabahaas weliba qismiga caruurta la dhigi karo marka dad baa hurdadii ka kacay mudaharaad baa weyn baa wuxuu ka dhacay ottawa wiig ka hor haddana maanta wuxuu ka socdaa magaalada la yidhaahdo calgary marka halkaasaanu soconnaa insha allah baarkinadaana dhigdhiganayaa haddaan baarkin heli karo I'm going to go now to let Imam Sheikh Abd Hirsi to come and say a few words. Sheikh Abd Hirsi, he's an Imam Abu Bakr Musalla, he's a father and kids. So by himself, he can arrange a protest. Say Takbir! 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 Sheikh Abdi, the floor is yours, please. Assalamu alaikum. Freedom of religion. Freedom of everything. So now I want my freedom to be left alone. That's all. I'm not forcing anybody to become like me. All I'm asking is leave my freedom to me. Leave me have a choice. My children must be left alone. Leave our kids alone. Leave our kids alone. Leave our kids alone. Leave our kids alone. Leave our families alone. Leave our families alone. You cannot imagine when you come to my school and you ask the teachers and the principal and the management to teach your garbage. I don't sleep nights. I don't. Because I'm afraid and scared for my own kids. Why would I be scared? Leave me alone. Leave me alone. Leave my kids alone. Leave our kids alone. Leave
kids alone. Leave our kids alone. Finally, brothers and sisters, I want to tell you something. Elections have consequences. Is that true? Yes. If they don't stop these garbage, we all will become conservatives. Yes. All of us. Yes. Because we are by nature conservative. Yes. We will go and vote conservative. Yes. And all people of faith will vote that way. All faith. All faith. Because every faith supports a family of man and a woman. And that's it. So anyone who wants to have some strange way of life will have it. But I'm sorry, I don't want it. I'm not interested. Just leave me alone and leave my kids alone. Leave our kids alone. Leave our kids alone. Thank you very much. Thank you a lot. Thank you. JazakAllah khair, Sheikh. JazakAllah khair.